kusoo dhawaada main public news connect akhbaaraadkii raadiyaha main public ka baxay isbuucii lasoo dhaafay. dhawdaal kusoo dhawaada barnaamijkeena koor inta aanan gudagelin barnaamijka waxaa inaga xasuusin ah inaad heli karto wararkan aan idin hayo oo qoraal iyo weliba sidoo kale ayagoo maqal iyo muuqaal ah waxaadna ka heli kartaa adigoo booqanaya mainpublic.org xariijin connect. waxaad kaloo ka heli kartaa adigoo gujinaya qaybtan hoose ee wararkeena. haddaba maanta waa jimco febraayo waa 25 qodobada ugu waaweyn barnaamijkan idinku hayo isbuucani waxaa ka mid ah: sida caadiga ah, main ayaa soo sheegtay isbuucani inta lagu guda jiray tirooyin kale oo sare u kaca xagga caabuqa COVID-19-ka ahi. waxaa kaloo weliba la sheegayaa in gobolku uu la tacaalayo arrimaha la xiriira kiisaska ayagu la helay oo weliba dadka qabaa ayagu ay sii kordheen. sidoo kale saraakiisha isla gobolka ayaa sidoo kale sheegay in 50 qof oo geeri ah la soo sheegay isla isbuucani gudihiisa. CDC-da gobolka Main ayaa iyaduna sheegtay inkastoo tirada dadka qaba uu sare u kacay, isku gudubka caabuqa ayaa isugu hoos u yara dhacay. haddaba iska baarista COVID-ka ayaa laga heli karaa dhammaan farmashiyaasha ku teedsan gobolkani Main. waxaa kaloo ka heli kartaa si bilaash ah adigoo booqanaya xarunta YMCA ee ku taala Auburn maalinimada Isniinta ilaa sidoo kale maalinimada Jimcaha ah, laga bilaabo 8:00 subaxnimo ilaa 4:00 galabnimo, maalmaha Sabtida ahna 10:00 ilaa 2:00. magaalada Portland ayaa iyadu tallaabo horley sii qaaday kadib markii ay ugu ogolaato dadkan ayagu ahayn muwaadiniinta ama soo galootiga ahi inay ayagu ku codayn karaan gobolka ama magaalada gudaheeda. qorshahani ayaa iminka loo gudbin doonaa ayaa la leeyahay dadku ayagu guddiga xeerka ah, kuwaasoo ayagu ah xubno madax bannaan oo weliba isu yimaada mar un 10 sanaba, sidoo kalena soo jeediya inta badan arrimo isbeddela oo la xiriira dastuurka magaalada u degsan. haddaba isbuucii hore qorshahani waxaa ansixiyey guddiga doorashada ee deegaanka. talaabada xigta waxa ay noqon doontaa in lagala doodo guddiga xeerka iyo sidoo kale dadweynaha ayagu mashacab weynaha degan deegaanka iyo agagaarkiisa. dhammaan dalka Mareykanka 15 deegaan keliya ayaa dadka aanan haysanin wax dhalasho marka loo fiiriyo arrimahooda kale soo galootiga ay ka duwan yihiin dadka dhaladka ee dalkani, ayaa ayagu ogolaaday inay ka codeeyaan 15-kaasi deegaan. magaalada New York ayaa noqotay magaaladii ugu dambeysay ee ayadu siisa xuquuqda dadka heysta kaarka cagaarka ah ama loo yaqaano kaarka joogtada ahi inay ka codeyn karaan arrimaha la xiriira ama codadka la xiriira deegaanka gudaha. haddaba xubnaha bulshada reer Azerbaijan ayaa iyagu xusaya maalin madow oo weliba ah mid xasuuqa oo dhacday 1992 kadib markii dalkaasi uu dagaal ba'an la galay dalka Armenia. haddaba madaxweynaha kooxdaasi isagu loo yaqaano Tarlan Axmedow ayaa sheegay in dadka ay ayagu muhiim tahay in la xuso maalintaasi, weliba qaasatan dadkii ayagu ka badbaaday xasuuqaasi oo weli nool. xasuuqani ayuu sheegay inaan si aada looga ogeyn meelaha ka baxsan isla dalkaasi. haddaba xuskan oo ka dhacay jaamacadda Koonfurta Main xarunteeda ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dhismaha isfahanka iyo sidoo kale dhaqanka si looga hortago dhacdooyinkaasi xanuunka badan oo kale inay dunida ka dhacaan. haddaba uduudaha xuquuqda aadanaha linka loo yaqaano ama shaqsiga loo yaqaano Faisal Khan ayaa isagu ka hadlay goobta, isagoo weliba sheegay inay muhiim tahay in siyaasadda gudaha lagu dhexmilo ama lagu dhexbilmo sababtoo ah wararka been abuurka ah iyo arrimaha kale ee sii fidaya ayaa saas lagu hortegi karaa. Prosperity Main ayaa sii fidinaysa barnaamijkeeda deeqda waxbarashada ay siiso dadka magangelyadoonka ahi. waxaa mahad kule arrintaasi ayaa la leeyahay $2 billion oo deeq ah oo la helay. arrintani ayaa weliba hore u sii kacday kadib markii xubintii hore ee senatka Sara Gideon loo yaqaano ay iyadu ku deeqday $250,000 Mareykanka ahi oo weliba ahi lacag ka soo hartay kadib markii ay olole u gashay doorasho 2 sano ka hor. madaxweynaha ururkaasi ninka loo yaqaano Claude Rwajange ee isagu Prosperity Main ayaa sheegay
in barnaamijka inta badan uu bixiyo 5-10 daqiiqo waxbarashada dadkaas loogu talagalay. Hadee hase yeeshee, Ruan Ganje ayaa isagu sheegay in kooxdiisa ay rajeynayso inay tiradaasi sare uga sii qaadaan 20 daqiiqo waxbarasho ah. Ruan Ganje ayaa sheegay in caawinta dadka magangelyadoonka ahi inay helaan shahaadooyin heer jaamacad iyo sidoo kale shahaadooyin xagga farsamada ay ka caawinayso gobolka xagga shaqada iyo shaqaalaha. Isdiiwaangelinta ayaa ku eg maalinimada 1-da bisha Maarso. Haddaba waxaad booqan kartaa si aad isku diiwaangeliso prosperityme.org. halkani waa Main Public News Connect, anigoo Cabdi Iftiin barnaamijkan idiin sii daadihinayay. Waxaad sii qaybin kartaa barnaamijkan adigoo ka heli kara YouTube, Facebook iyo sidoo kale barta mainpublic.org. waxaa kaloo kaa codsanaynaa inaad iska diiwaangeliso warqadda isbuuclaha ah oo kugu soo dhacaysa emailkaada iyadoo turjuban, weliba muuqaalo iyo maqalba leh. Haddaba tan iyo intaan barnaamijkan la mid ah isbuuc dambe dib ugu kulmi doono, anigoo Cabdi Iftiin oo idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo. Main Public News Connect waxaa suurageliyey taageerada ay bixiyaan shakhsiyaad iyo sidoo kale aas-aasayaal ayagu ku kala sugan dhammaan dacallada gobolkani Maine iyo weliba Seaport Credit Union iyo Avesta Housing. Waa laba urur oo ay ayagu ka go'an tahay inay isbeddel ka dhex sameeyaan gobolka Maine gudihiisa. Seaport Credit Union waxay ku hayaan hab cusub oo xalraads u ah arrimaha la xiriira bangiga iyo taageere ay u hayaan bulshooyinka kala duwan ee gobolka Maine. Si aad wax badan uga ogaato, booqo seaportcu.org. waa ay ku mahadsan yihiin bulshooyinka cajiibka ah ee kala duwan taageerada ay u hayaan barnaamijkan. Maine Public waxay ku faraxsan tahay in sidoo kale ay iskaashi la sameyso Amjambo Africa, warsidaha rasmiga ah ee gacansaarka la leh Maine Public News Connect. Thank you.